maalmo qura ayaa naga xiga maalinka farxadda badan ee dunida muslimka ee wada sugayso waa ciidulfidrida mashquulaadu tir badan ayaa laga dareemayaa goobaha timaha laga jarto ee ku yaalla magaalada muqdisho dhallinyarada iyo sidoo kale caruurta iyo duqooda intaba waxay safaf dhaadheer ugu jiraan in timaha ay soo jartaan ama si maalinkaasi ciidda ee farxadda badan ay ugula ciidaan iyagoo hagaagsan oo qurux badan goobaha timaha lagu jarto dhallinyarada iyagu ka shaqeeya waxay tilmaamayaan in maalmahan ay tahay maalmaha ugu wanaagsan ee soo mara sanadkiiba laba jeer waxay tilmaamayaan in shaqadooda ay bilaabato subaxii ilaa iyo saqda dhexaabeenkii maadaama dadku ay aada u soo kordhayaan islamarkaana ay soo doonanayaan in timaha loo jaro qaar ka mid ah dhallinyaradu iyagu xirfaddan ka shaqaysta ayaan kala sheekaysanay mashquulka iyo sida dadku ay ula macaamilaan insha allah qiimihii hore lagu jiraa ee qiimaha hadda isku mid ma ahan mar walba oo iid ee tahay qiimaha kor oo kaca oo saddex muuf u samays maayo tagaa laga yaabaa laakiin hadda waxaa laga yaabaa waayo inuu noogu beriyo marmaadna 8-9 saac aan ka tagna kristiyaro iid ee jaamiyata maalmaha ciidan waa isku ogta ku leymanaa magaalada waxaa ka jiro jaam sida hadda ganacsiga oo kale dhinac walba baalbiirna waxaa jiro maalmaha ciid ayana jaam dhalinyaro badanaa imaanayso si wanaagsan aan kusoo dhaweynaynaa qof walbana wuxuu rabaa u qabanaa qaabku rabaan loogu jaraa asoo qanacsan faraxsan uu meesha ka tagaa wallahi farqi weyna u dhahe waana dareem kartaa kulleymina maalmaha ciid waa jaam waa zaxmu waa ku jirto waxaa jirto dad kastamara jiro dad kastamarka waxaa jiro naawada oo lool mucaamilta moodo laakiin dadka soo galootida ah waxay leeyihiin wadda kale lool mucaamilto qiimahan waxaa waaye qof mina ma dhihi karno qiima abdiidan u samayn karnaa waqti qiimo go-aan aan ku jirayna ma dhihi karno leanna waxaa waaye soomaali waa iska taqaana dad iska danyaraa jirto qof bina jaabkiisaan ku xukumnaa waqti waxaan shaqaynaa subaxdii badri halka saacan furnaa ilaa magribidii afurkaan xirnaa kadib bacdil afuraan furnaa ilaa habeen 5-6 saac waa shaqaynaa laakiin maalintana ciidda badanaa waxaan shaqaynaa ilaa habeenkii subaxdiga ciiddan ugu badnaa qaar ka mid ah dadka iyagu ee goobaha ee baarbiyeeriga ama timaha lagu jarto u soo aada inay isqurxiyaan ama timaha ay jartaan si ay ugu diyaar garoobaan maalmaha ciidda ee nagu soo fool leh ayaan dhankooda kala sheekaysanay waxyaabaha ku dhaliyey iyadoo ciidda maalmo qura ay naga xigaan inay soo xaadiraan ama yimaadaan goobaha timaha lagu jarto waxay ka sheekayn doonaan sida ay ugu diyaar garoobayaan ciidda waxaa weeyaan diyaar garowga haddana waxaa waaye oo ciidda aan isugu diyaarinayno si annagoo maaragtay qurux badan oo maasha allah aadayna ugu maadsan yihiin shaqada wanaagsan iyo hoosha wanaagsan ee noo qabteen iskaashi baabar amase timashareyaasha iskaashi maasha allah horta marka hore waxaan mahadcelinayaa maamulka ii shaqalaha kaftan t v ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maalmaha ciidda ummadda soomaaliya meel walba ay joogaan mar walbo baalbeerigan waxaan ka ahay dadkii ku jarto hadda maalmaha ciidiyo diyaargarowga marka ugu horeeya 3 mar ayaa soo laabanaya si aan u jarto hadda waxaan ku jiraa leynka waxaan ku shaqaystaa mooto markii 3aad oo imaanayo wey maalmaha kalete waxaa dad imaado horaa lagaaga jarayaa laakiin maalmaha ciidi ay soo dhowdahayna waa aad iyo aad way mashquul badan tahay magacayga ismaaciil waaye inta timajaraana imaaday axmedan kastamar oo ahay 2-3 mar aa imaaday maa meesha jaam waay timajaraha markaa jaam kale waa sugi adaade itay mugtaadna guud ahaan muqdisho iyo soomaaliya inta badan maalmahan oo kale markii la gaaro waxaa caan ah ama dadku inta badan ay sameeyaan inay xaadiraan goobaha timaha lagu jarto goobaha dharka lagu iibiyo iyo goobaha macmacaanka iyagoo dadku intooda badanna u diyaar garoobayaan si maalinkaasi farxadda badan ay uga qayb qaataan maxamed cabdixasan kalsan t v muqdisho ku xirnow i b s bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya i b s mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega i b s mobile banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da google play ama app store-ka ku qoro i b s mobile banking kadibna guji install si aad ula soo degto appka haddaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada i b s bank